wadigii siyaasadana in badan ku dhex jiray xilal kala duwan ka qabtay, bal imika horta halka xaruntaadu tahay iyo waxaad ku hawlan tahay marka hore ee faahfaahinta wadayaasha isbarashaa naga sii. بسم الله الرحمن الرحيم مركوره قلب بهي قلدينا تي فيغا يو خضربا يا احمد حسين بون سلاميا مرلبات كنا سواشا ديسي وحان كو هولنahay wax ka qof kasto muwaadina oo Soomaaliland diri ku awlinyahay oo ah inay qaran ka yareeyo biyabka ahun wanaajintiisa iyo kaalinta maalin baa buuxin karto laakiin hawlaha aan qabta waxay u badan yihiin baray way cadlahay waxa la xasuusan yahay in markii xisbiyada abuurmeen atkamid ahay ragii xisbiyada walaalaynay qaar kood waliba xisbiga wacid ma ku jirtaa wali mise xisbi kale uga digan hoggaanta su'aashaasi waa su'aal wanaagsan horta aan ku waramay marka hore xisbiyada lagu dhawaaqay anigu xukuumad daban ka mid ahaa allah yarham waxaa madaxweynaha maxamed ibraahim ciigaal lahayn naxariista jannada ka waraabiyo marka unugii aasaaskii golihii wasiirada ee ku dhawaaqay maalintaa ka mid baan laakiin anigu isla maalinta anigoo wasiira waxaan sheegay inaan u codayn doono ucid sababtaan ugu codaynayna may ahayn udub oo aan ka mid ahay oo aan necbahay sababtu waxay ahayd ucid oo aan markaa ku lahaa saaxiibo dhowra walow saaxiibadayda asligiihii ay kulmiyaba ku badnaayeen iyo ururkii loodhan jiray asd oo snmt ah maanta dalkii saddex xisbi baa isugu soo ururay waan madax bannaanahayo sida adugu aad u madax bannaan tahay muwaadin caadiya baan ahay aniga taladayda waxaan biday oo aan u qaatay inuu majarihii hayo dariiqii halganka xisbiga kumiye laba sababoodba sababta kuwaad waxa weeye haddii khadar oo aada baabuur wadato oo baabuurkaagaasi waddo u marayo oo ninkaa soo horbaxo oo intaad baabuurkii joojiso uun aad furi u dhibto tiraa inna dhaqaati ninkaas meel uu ku geynaya garan maysid ilaa meelba ka mid aad socon nimankan kulmiye waxay u badan yihiin raggii furaha gaariga markii hore hayay ee halgeenku halkuu ka soo bilaabmay garanayay halkuu ku dhammaanayana ku talagalka lahaa sababta ugu weyn horta waa taa waa qodob sababta labaad ee aan u doorbidayna waxa weeye waa xisbi muujiyey in uu dalkan iyo dadkan badbanka leeyahay markii doorashadu dhacday waad ogeyd maalin adag bay ahayd wixii lagu kala helayay ee la carabaabay wax muu ahayn xisbigii tanaasulka sameeyey ayuu ahaa waxaan arkaa markaa inuu yahay xisbi ubadkayga iyo hooyadayba ka naxaya way laakiin cabdilaahyan halkaa marka ku yarhakano dad badan baa kuga eedeeya adiga cabdilaahyahan in markii doorashadu ay dhacaysay weliba maalintii hawshan lagu jiray adigoo xisbiga ucid weliba waqtiga ahaa in haddana aad ka xaglinaysay labadaa xisbiya kale aanay kuu sinayn oo kulmiyaad wax u wadeeyo raggii laga fadhiyey waaye aad ka mid ahayd maalintaa goobtii codbixin meelaha qaarna aad sooba kasal garaysay oo adigoo muraaqib ahaa ucidaa tidhi se wax u socdaan waa ku qanac ma qanacsani khadro su-aashaasi waa su-aal la isla meeraysto badanaa waxa brobagandada fidiya qaar aanay ahayn inay fidiyaan waa nasiib daro in niman udubi ay yidhaahdaan cabdilaahi cukuse oo ucidaba kulmiye nooga heliyo foodkii u buriyey haddii bahashu ay ahayd bahashaa la isu burburin karayo inay helaan may ahayn de inay doorashada helaanba may ahayn marka kii helay inuu yidhaha bahashu way kharibmay maaha midda labaad anigu muraaqib baan ahaa commission maan ahayn muraaqib udubaa joogay muraaqib kulmiyaabaa joogay muraaqib ucidaan ahaa ucid inay badsato ayaan jeclaa laakiin midhna uguma dari karaynin midhna kama jirayn oo anigaaba u joogay udubna mid ay leeday ma jari karaynin kulmiya mid aanu lahaynna kuma dari karaynin mid aanu lahayn kulmiya haddii wuxuu lahaa aan ugu daray inuu foodka helaaba hel way dhinaca kale matala markaad soo qaadato xaggan kala helaanshihii iyo waqtiga aynu kasoo kicitimo cabdilaahi ahaan waxaa la yidhahdaa cabdilaahi maxamed daahir waa nin faraha lagaga gubtoon cidina sida kale oo bil gudahood ilaa saddex wasiir ku-xigeen isu marayo wasiirkii markaaba ay isqabanayaan shaksiyadda maxaad ka aaminsantaysaa dadka ku tilmaamaya su-aal wanaagsan weeye maalin dhaweedna gees baa jariidada wuxuu ku qoray war yar waxaan horta sheegayaa ninka gees la yidhaahdaa taa inuu xaaliga siiyey
wuxuu xaalka igaga siiyey tiradii uu ku qoray jamhuuriyadda fatireeda xasan saciid oo aan wada socono hortiisa ayuu xaaliga siiyey inuu qalinkiisaasi qaldanaa waa qodo gees wuxuu ahaa ninaan wada shaqeyn inuu wasiir ku-xigeen aanu ahaa annagoo isku wanaagsan ayaan labadayaduba xilkan nooga qaad marka maan garanaynin wax uu ka yara bacoobay wuxuu ka bacoobay sababtii xilkan looga qaaday in aan wax ku lahaa isagoo iloobsan in anna layga qaaday waa qodo talabaad waxa weeye anigu mas-uuliyadaha aan soo qabtay way badan yihiin min jagadan iminka adugu aad hayso ee wariyanimo oo aan idaacadda ka ahaa min agaasimanimo oo aan idaacadda ka noqday min wasiir ku-xigeenno oo aan dhowr meelood ka noqday min maayar ku-xigeen aan magaalada ka noqday way badnaayeen midnabana anigu ismaangeynayn iskamanaan kaxaynayn laakiin cid aanu isqabannay ma jirto marka laga reebo nin qura ninkaasi maan ogahay inaanu isqabannay ninku wuxuu ahaa cabdillaahi maxamed ducaale wasiirka warfaafinta ah ma jecli inaan ku joogjoogsado arrintaa oo siro badan oo qaranku leeyahay dabada ku haysa arrintaasi laakiin haddii aan carabaabo oo keliya wasiirku markii uu noo yimi anigu wasiir ku-xigeenkii cali waran caddaan ahaa oo ka horreeyey isaga markii aanu si fiican ugu tirinay meeshii aniga warqad ammaan iyo bogaadina buu ii qoray sagaal cisho dabadeed waanu isqabannay markii madaxweynihii noolaa ee maxamed ibraahim ciigaal uu gartayadii qaadayna wuu iga bedelay meeshii oo wasaaradda maaliyaddu iga bedelay igu bedelay isaga oo igu abaal marinayaba oo inaan ka jid leeyahay laakiin wixii aan isku qabannay waxaa ugu weynaa oo maalmaha taagnaa salaadiintii guriga lagu hor joogay halkan maxamed guray iyo sida idaacaddu ula dhaqmayso aniguna isaga waan uga waaya aragsanaa sida idaacaddu ula dhaqmayso waayo salaadiinta idaacadda t v-ga warfaafintu sida u shaqayso waan uga waaya aragsanaa war idaacaddu arrinkaasi salaadiinta wax xun ka sheegi mayso laakiin inay shirbeeleedku inoo xun yahay waqtigan ayuunbay ka hadlaysaa isaguna si kale u arkayintaascabdilaahi laakiin hoos ugu daadeg marka la yidhaahdo cabdilaahi maxamed ahir gaar ahaan marka laga hadlaya halkaa xilalka oo kale ama xukumaadda oo kale waxa la yidhaha waa nin jecel inuu ku takri karo ama qabsado isagu awoodda goobta oo wasiirkii sidii la doonaya inuu la dhaqmo aanu la dhaqmayn way dhacdaa waana dhici kartaa laakiin aniga wasiirka yes man noqo iga doonada kama yeelayo wasiir ku-xigeen inaan ahay inaan dhaafana ma aha laakiin wasiirka waaniga kuri baabuur liftiya haddaad aan isleeyahay ormalaha niyo ninkan odaga ah masalan ninka lagu dhaahdo doodi ayaa wasiirka maaliyadda ahaa ana wasiir ku-xigeen baanu ahaa maalin qura ayaa la kordhiyey sarifka maalin qura dabadeetna dalkao dhan maqayliyey berberaaba cashuurtii istaagtay hargeysaaba jaadkii xabadu ka dhacday xalkii arrintaasi waanu ku kala duwanan isagu wuxuu arkay in la dowladeeyo ciidamo iyo technicalka haysto kontraban jaad lala dagaalamo dekedda berberana qasab dadku ay wax ku cashuurtaano annaga waxaa sidaa uma arkaynin sidaasi ka duwan baan u arkayo inay ku sulan tahay in dhiil lala galo oo dadka lagu qanciyo waxaan aanu sidnaa inuu macquul yahay wixii ay liqi karaan ay qaataan wixii kalena aynu ka dayno ayaan u arkay tayadii baanay noqotay laakiinkaasoo kale sheeko suuqa usoo baxday baa jirtay oo waqtigaa taliye ciidanka booliiska degaweyne la yidhi muxuu ahaa cabdilaahi waxa ay rag jaadlayaalay dhiil wada gareen oo dabadeetna arrinta jaadlayaasha la fuliyo isagoo xukuumaddii ku jiro deedna ismooday inuu qof shicibaho suuqa jooga marka arrintaas hadday sidaa aniga ahayd maxamed ibraahim ciyaal lagu ahaa aniga iyo maxamed ibraahim ciyaal baanu ahayn allah yarxamu iyo axmed yuusuf ducaale iyo cabdilaahi cadde oo wasiirka daakhiliga ah iyo belel oo wasiirka beeraha ahaa guddidii loo saaray ee arrinta jaadka gashay anigu kaugu daada yar baan ahaa waaye arrin kale aynu soo qaadno xiisale waxa la yidhahdaa hadal baa jiray suuqa usoo baxay hadalkaasi inuu run yahay in kale waxaan jeclay inaad dadka u bayaamiso waxaa la yidhaha markii si deg dega oo adiga wasaaradda warfaafinta uga guuray adiga wasiir ku-xigeenaa salimka sheegtay maaliyaddaad deg deg u tagtay dad badanna waxay xasuusnayaan cabdilaahi ilaa markii hore shaqada halku soo bilaabay ilaa saxaafadda markii dambe waxaa
سوق شو سوق أي نعين مركي حين دم بعبد الله اللي ودي بوي محمد هاني قال الله يرحمه وح وكل عبد الله وسيرة يسوقش المركات صاحش وإذا نسمع دافين أي شقة ضاين محمد هاميل كعدي ما هي سنا خبر ورقة ويا قري مكينا عند كسوت يا جروبي هاي تو شبه ده من وانا يا جورج تلا وحويش أريك بسوي استعمال وحي هاي ميل عضو ما رح برنان هاي مرك عن كوه له أي كوجين دونا يعني جيسو مرك أول حلو شيء ذي واحد حيني لعنو وسير كني حكومي كريم ساسو سقو and وشيء ذي وحنا هي دود دقاسي عن كوكر تولد دوانين أخرين تايدينا لو انتي بطنيت اي كوكا عضي وانا تيك انتي انت دوضي كون الا قد قد سرفتا كالبرد لاتشارو وصدح كوني اشن تبقولي وما انتي يحي لا قد قد انا هنا دي حبا دي هرقي سبرت كده كده عايسا وان كده مقاني صدح كوني اشن بقولو شنين هرقي صاحبا دي وانا عضنا ارينا قبل كرايا ما يحين انتي دلك كنا حيسنو وين لقعدت way aan aanu soo noqonno yaan imika inkastoona de saadi sheegtay anadan xilhayni laakiin dhawaan waxa jirtay madan xisbiga uu cid ka tirsanayd ba su'aasha ku waydiinay ha aan arin wargeyska jamhuuriya aan ku soo baxday oo gudoomiyaha xisbiga uu cid uu ku tilmaameen hadii maxamed xashiil la diidanayaan ay kala suunaan cid ku soo dumay hadii aan isla markaana aanu maqli karin sidoo isagu hadalkay halka ku soo baxay waha in calaas loo magacaabo maayir ee muxuu hayeen maareeyaha uu kala dibiyay halkiisa een sidoo aragtaa arintaadu cabdi ilaahay ahaan anuu waxaan arkaa misalan een ninka lagu raado Faisal waa gudoomiyaha xisbiga oo cid shaqsiyadiisa aanu ma galaayo laakiin arinta maxamed xaashi arinta cali asad banka hadlay arinta maxamed xaashi waa muwaadin waa asaasiyashi SNM waa dadkii dalka u soo halgamay waa dadka hoggaankiisa inay qabtaan ay macna kelimad tahay waa dadka xaq u leh inay ka tariyaan wixii ay u soo halgameeyeen waa dadka haday taladii fadhii waayeen ku samray in laga dhageysto un aan maanta taagan in laga dhageysan la yahay ee waliba iyagu ku samray mana qabato in la ilaado maxaan laa meerka soo dumaya een mid labaad positionka loo magacaabay labada xisbi u magacaabeen nin u qalmo buha waliba anigu weeyaan amniga kaftan ugu daree udubtay dan waahid baaban aaminsanay sababtoo ah maxamed xaashi waa nin hadii uu dabada joogo aanay kaba fadhigi karin inuu wax badan oo run ah oo waadixa mar walba mujtamaca uu soo bandhigaya laakiin marka la yidhaahdo commissionka tahay waaba aaminsanaan lahaa ku qasbanaan lahaa inuu cabursanaado marka iyagii hadday garanayaan danba uu ahaan lahayd mana aha maxamed xaashi nin kulmiyan uu buranaya maxaan u cidnaa u buranaya udubnaa ka argoosanaa inuu noqdeen shaqsiyad lagu yaqaanana ma ahayn cali asadna marayaha biyaha ayuu noqday waa dhibic yar oo ka mid ah maamulkii uu gacanta ku hayay markuu maaray maayirka magaalada ahaa biyuhu toos bay uga siman jiray ninka uu bedelayna waa axmed cali dable isagaa geeyey tagada isagaa geeyey axmed cali dable geeyey isagaa axmed cali dable geeyey cali asad markaa uu maayirka ahaan jiray markaa waxa weeye axmed cali dable biyaha uu magaalada ka xiran uu usoo furay uu ku mahadsan yahay mujaahid buu ahaa muwaadi shaqeeyey buu ahaa xilka qaadistiisa midaan ku farxi kara maa cali asad dhiibistiisa midaan ka xumaanaya maa waa mujaahid kale waa nin horena usoo xukumi jiray waa nin xaq u leh marka anigu laba inan oo labaduba reer hargeysay yihiin oo labaduba biyaha ka tani karaan baan aaminsanahay inuduumiyaha cidoo kale ama maxaa kilifaa la odhan kara ilaa waa nin siyaasiya xilka madaxweynetooyo ama madaxweynenimo ee dalku u tartamay wallaahi waxay sii noqonaya badan markuu xisaabtamo isagaa arki doona midhaheeda way dhinac kale aanu soo wareegno nimika xaalada dalku ku jiro dee nin muwaadin ahoo dalka gacanta ku haya in joogaad ama aragtidiisu ay dheer tahay maxaad ka aaminsantay maanta xaalada doorashooyinka marka la eego iyo waaqicigeena horyaala anigu waxaan aaminsanahay arrinta ugu muhiimsan waa arrinta baarlamaanka waa qodob arrinta labaadee kasii khatarsan ee muhiimkiina waa tu tallaabo ka hadlaya habeen dhoweyd oo waa arrinta gobollada bari iyo waxa xukuumadda ugu qorshaysan oo tallaababa inoo sheegay dee inaanay maarin arrinta kalena waa cabdillaahi yuusuf iyo wuxuu la iman doono anigu waxaan u arkaa inuu dalkeennu maanta ayay dadku moodaan in uu meeshii ugu sarreysay marayo markay dee ku akhriyayaan qaybta maasha allahda markay akhriyayaan laakiin anigu waxaan anoon wegartii akhriyay nin arkaya maanta maalinka adag horeba umay soo maray maalin imbagaatiyo soo guurtay ay imanaysa
maalin aana dalkaagii adoo 15 tirsaday qayb dhan oo kamida gacantaba ku haynin, gacantaba aanad ku haynin. Maalin weliba hoggaankeedii aanu wax waadaxo adoo uga qorshaysan inoo sheegin oo aanu ina tusin. Maalin haddana taasay tahay doorashooyinnay dhacaan laynaga doonay. Si kastaba ha ahaatee, inay doorashadu dhacdaaba qasaba xal kale oo aan doorashada si baarlamaanku inay dhacdo ahayn dalkii umad yaallo. In saami la ysku qabqabsado oo la yidhaahdo marna ree hebel baa cadhoodo beri dareeray, mar kalena la yidhaahdo madaxweynihii baa yidhi beeshayadaaba mise muxuu yidhi talo gobolka iyagaasaala jagadaa yeelanaya, arrintaasna waa nasiib darro dalka u taalla. Arrin kale oo muhiima oo meesha taalla waxa weeye, maxay yidhaahdaan baarlamaanku xeerka uu sameeyey ee Cabdiqaadir Jirdana maalintii dhoweyd lalahaa uu iska casiday markii waxba ay ka dhagaysan waayeen, ama qolada kalena ay ku doodisay inagaaba guddiyo xaq u lahayn inaan anagu soo samayno. Arrinkaas arrin shacabiga u yaalla maaha. Cabdiqaadir iyo guddida iyo baarlamaankaba shacabigu wuxuu ku leeyahay oo xaq ugu leeyihiin inay usoo saaraan xeer, inay xeer usoo saaraan. Maanta guddigan kaa dhagay cadlan, maanta tii guddiga arrimaha gudaha wata dibba loogu celiyay xeerka. Dabadeetana waxay soo dhigeen maanta xeer cusub ay final draft ku tilmaameen kii ugu dambeeyey, isla markaana ay ku soo saleeyeen inay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka baarlamaanka ka hor la sameeyo tirakoob. Qodobka isku soo raaceen uu kaayay golahan la doonayay in lagaga doodo arrinta laga gaarsiinaya tirakoob maanta doorashada maalinta qadar waxa weeye. Maantana waxba socon maayaan wey, maantana noo kordhiya wey, maantana aanu sii joogno un wey, dabeetana dalku sidan ku sii jiro un wey. Waxa weeye bilaa macnigaana dalku de iyo dadku intuu dhagaysan karaa wey way way yartahay bay yartahay. Weelkuna hadduu mugdisa dhaafo wuu daataa. Laakiin qaybee guddoomiyey wakiilada isla barnaamijkan haladay dhowaan mar aan ku casuuna wuxuu sheegay in bisha May haddii waxba la suuro geli waayo waqtigu uu kaga dhanyay golaha wakiilada inaanu isagu xilka qabanayno siina joogin iska tegayo iska duyin joojinayo qaybo inuu inoo siyaasi oo malaa wuxuu garanayaa hawadu deeqayaasa. Waxaan ku yidhi doorkan maanta ninkii dalka burburkiisa diyaar u ahay waa ninka doorashada carqaladaynayo. Way xukuumadda kale markaad eegto khudbadii sanadadii madaxweynuhu jeediyey dhammaantii dhaweyd wuxuu ku sheegay inay muhiim tahay xukuumaddana xilliga weli ta madaxweyne ahaan xilligu waasdii ay ka go'antay qabyana way jirtaa saysu qabanayana cadilla waytaadmarkaadeer. Waxaan ku yidhi mushkiladda dalka haysataaba waa intana anoo madaxweynaha oo dalkii xukuma oo awooddii ilaahay gacanteeda ku ururiyey oo shacbigii sugayo, haddaan idhaahdo waxaan go'aamiyey sidaas oo haddana wixii socon waayaan bal anigu magacaan isu bixiyo de anigu markaa aan magac isu bixiyo ama aan daciif isku sheego ama aan nin waxba kari waaye isku sheego ama nin tiisi meel martay aan